dabadaana oo ahayd mid ballaaran isla markaana lagu taageerayay musharaxa xilka madaxweynenimada Soomaaliya mudane Yuusuf Garaal Cumar Axmed oo dhawaantaan shaaciyay inuu u tartamayo xilka madaxweynenimada Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka dhalinyarada degmada Mataban iyadoona ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa rajo ka muujiyay in Yuusuf Garaad Cumar uu ku guuleysan karo xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Yuusuf Garaad musharax, Yuusuf Garaad Cumar madaxweynenimada Ilaahay inuu siiyo, horta waan ugu ducaynaynaa, markaa waan ugu ducaynaynaa dadku dhibaato iyo dowlad la'aan iyo burbur iyo haddii ay laguuba rafaad baa laga soo daalay. Yuusuf Garaad Cumar waa soo dhaweynaynaa degmada Mataban oo gobolka Hiiraan ka tirsan, adiga oo hawada ku maqan waddankaba soo gelin ayay ku taageertay, si fiican bayna ku taageertay. Aad iyo aad ayaa maanta dalka ku riyay xafladan oo loo dhigay Yuusuf Garaad Cumar musharax ah oo mustaqbalka rabo madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynay, hadaan reema tabaan nahay musharaxa sharafta leh oo dowladda cusuba oo dhismaysa kulligood meel ay jiraanba ha noolaato naadiga yurubyar midkii ka noqon ku naarmado. Haddaan nahay hooyooyinka degmada Mataban amaba rayidka Mataban, hadda waxaan leenahay gacmo fura ku soo dhowo, allahana ku siiyo guusha. Banaanbaxan ballaaran ee maanta sameeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd inay si weyn u soo dhaweeyaan musharaxa madaxtinimada Soomaaliya ahaana tifaftiro hele laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da, waxayna dadka reer Mataban oo isugu jiray haween, dhallinyaro, odayaal dhaqameed si weyn u soo dhaweeyeen in Yuusuf Garaal Cumar Axmed uu ku guuleysan doono xilka madaxtinimada Soomaaliya iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey. Waxayna sidoo kale dadka reer Mataban Yuusuf Garaad ka codsadeen haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya in uu waxqabad la imaado. Axmed Cumar Sheekh Nuur, Hoon Cable TV, Mataban.